maski challenge maanta la sameynaya gabdhayow balbalaarka ay isku soo yaaca neefta isku celinaysaan iska dhaaf alaabtan saan original kana daarabtaan jiimka taga nin dhammeey shaqo mukula wariyaa niya meesha ku arkinina wariyaa gabdho dhexda muujeeda halkaas ka xir halkaas
walaal wuxuu kaaga saaray mad garanaysaa harkiisa uu kuu kixiyey boor ma kuu geeyey laan harkiisa wuxuu ogyahay waxba kugu yeeri karin harkiisa inaan waxaan kuu waxlaa wax kugu yeeri karin aanay jirin buu ogyahay cabsi buu kula yaacay cabsi ayuu kula cararay boor ma kuu geeyey yaa laakiin wad wanaagsan maantaad ka soo tagtay eed wanaagsan imaan la'aantiisa markaas uu waliba sii leeyahay guriga karigiisa sii bixi ilaa gaajo ku soo wada karayna isirkoodii hore gaajo ahaay isirkoodii hore ayaa gaajo ahaay markaas uu ku leeyahay kirada gurigiisa sii bixi nayuu la dagaalamaya namanin buu la dagaalamaya jawaar ka jajabi na wuxuu dhaqan xumaa na xaku ka yimi isir bay u wada leeyihin kulligood calaa isirkiinii hore ku yaalay yaa marka hore aad qaldantay laakiin nasiib ayaan kuu raacinay marka hore ayaan ku odhan waad qaldantay laakiin nasiibka ayaa cajaayiba yaresto maanta hilmaamay kaharo ismahayna jacaylka amigayga waan ka saaray hay xasuusin jacayl